maanta oo taariikhdu ay tahay 28/1/2018 mayba roognay harunta CID-da mayba nini wareejay hadii uu neeno odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed maxaabiistii qaybta siyaasadda hirnaay 28-dii gurigii musharax Firkeeti dhacdadii ku dhidhi in hirnaay nini wareejay arrintaasna may door muhiim ah ku qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Xasan mudane Cabdiasiis Lafta Gareen odayaasha dhaqanka sharafta badan leh dhammaantii oo markii liiska laaday oo la ka shaqeeyay nabadeynta yamaha ku batay in maxaabiistaas xurriyadooda la siiyo walaay kale ku dambeeyona sida hadda linka shaqeeyay maxaabiista linka shaqeeyay in xurriyadooda la siiyo iyo ayaana linka shaqeeyay doona waan aan mahadnaqaan hadii uu neeno odayaalka dhaqanka lankasto door muhiim ah ku qaaday in ku mahadnaqaan taliyaha CID oo naftitiisa qiif libaha ku qaaday in uu ku mahadnaqaan runtii lan macquul ah oo umadan Soomaaliyeed ee in ku naxawo isuna may leena un oo afka odayaalka ka hadalaan in ku mahadnaqaan madaxweynayaasha iyo nay mayba deersiyana ee shacabka reer Koonfur Galbeed in la muwaadin ay taas markii aan antu ku baha mayba la wareegnay maxaabiis 20 qof ah dadka gadaalkay ku moowqda ah ee qaar isbitaalka ka jaran oo lama qof oo xamar saddex qof oo xamar liin qaadi oo yoona dhaawac ah intaas ba uu nin wareejay waa eed iyadan aan kama hasinin dadkii ka shaqeeyay runtii kama hadnaqaan shacabkana mayba shaqana in ila ka hoolinyi walaaga shaqaaqay ama ilan ku dhay in la xaliyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muddo isbuuc ama in rooga in is arrintaas wal ku xaliy gudoomiyaha baarlamaanka shaqadii qaranka oo dhan ma in hakeysanta dhibaatadan meelan ku dheedey runtii ka oday ahaan ku mahadnaqaan dhamaantii shacabkana may baan ka baaqana in nabad ka wada shaqeeyaan wal dhib akalaan aan dhina insha Allahu ta'ala dadka musharaxiinta ah yoona in ku raasta karaadiyan si nabad gelyo ah yoona kala dardaarmaan wal walbu wal deere laakiin suhun ay la ka deernay eed iyadan ma hasatiin hada wa billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.